kulanti wacan ah oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdow. Halkani waa Ilays t v. barnaamijyada kala duwan ee Ilays t v haddii allaha awoodda lihi ogolaada aad ku daawan doontaan caweysnimadan caawa ana waxaa ka mid ah barnaamijkii arrimaha diinta, barnaamijkii wargeysyada, iyo weliba kaalimihii suugaanta oo iyagana aad ku daawan doontaan suugaan kala duwan oo aad u xiiso badan. marka horese waxaan idinku soo dhoweynayaa war wixii dalka iyo dunida inaga soo gaaray iyo saaxiibkay askari Cabdulaahi. daawadayaal, qodobada warkeena caawa ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalla ku dhex maray deegaano ka mid a waddanka ugaadeeniya, ciidamada jabhada wadaniga xoreynta ugaadeeniya, iyo kuwa gumaysiga Ethoobiya. xukuumadda gumaysiga Ethoobiya oo durba laga dayriyey doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan bisha May ee sannadka 2015 ayaa qara xoogan oo ka dhacay madaxtooyada dalka Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka s y l. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna haatan oo diyaar garooba warkii oo fidsan. wararka naga soo gaadhaya gudaha waddanka ugaadeeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta ugaadeeniya, ayaa lagu soo warramahayaa dagaallo maalmihii ugu dambaysay ku dhex maraya ciidanka wadaniga xoreynta ugaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Ethoobiya deegaana ka mid ah waddanka ugaadeeniya. dagaaladaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa isku dhacya iyo kuwo qorshaysan oo lagu qaadayay ciidamada gumaysiga Ethoobiya ee doolka ku jooga dalka ugaadeeniya. dagaaladaasi ayaa intooda badan waxay dhaceen isbuucii lasoo dhaafay, waxaana ciidanka gumaysiga Ethoobiya lagaga dilay ama ka soo gaadhay dagaaladaasi khasaare la xadle. 11-kii bishan 2015 asalalay oo degmada bari ee gobolka Shabeelle ka tirsanaa dagaal ka dhacay, waxaa ciidamada gumaysiga Ethoobiya halkaasi lagaga dilay 4 askari, 8 kalena waa lagaga dhaawacay. sidoo kale 15-kii bishan 2014 deegaanka lagu magacaabo Cada Dheere oo Imey bari ka tirsan dagaal isku dhaca oo ciidanka wadaniga xoreynta ugaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Ethoobiya halkaasi ku dhex maray, waxaa ciidamada gumaysiga Ethoobiya lagaga dilay 2 askari, 3 kalena waa lagaga dhaawacay. isla maalintaasi 2015 ciidadow oo ka tirsan degmada Sagaaga, dagaal ciidanka wadaniga xoreynta ugaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Ethoobiya ku dhex maray halkaasi, waxaa askarta gumaysiga Ethoobiya lagaga dilay 7 askari, 9 kalena waa lagaga dhaawacay. dagaalkaasi ayaa wuxuu ahaa mid ciidanka wadaniga xoreynta ugaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Ethoobiya si kadis ay isugu dhaceen, waxaana askarta halkaasi gumaysiga Ethoobiya lagaga dilay ku jiray sargaal sare oo ka tirsanaa taliska ciidamada gumaysiga Ethoobiya ee saldhigoodu yahay degmada Sagaaga. 16-kii bishan 2015 deegaanka Xagarow, dagaal ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta ugaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Ethoobiya, waxaa ciidamada gumaysiga Ethoobiya ee deegaankaasi ku sugnaa lagaga dilay 4 askari, 6 kalena waa lagaga dhaawacay. dagaalkan ayaa wuxuu ahaa mid ay ciidamada wadaniga xoreynta ugaadeeniya ku qaadeen ciidankii Ethoobiya ee halkaasi fadhiyay, waxaana durbadiida ciidamada gumaysiga Ethoobiya ee halkaasi fadhiyay goobtii iskaga baxsadeen kadib markii uu dagaalku bilowday, waxayna u qeyshadeen ciidamo kale oo iyaguna deegaankaasi ka dhowaa. dagaalka ayaa markii dambe noqday mid ciidamada gumaysiga Ethoobiya ee halkaasi iyagu isu soo gurmaday ku dhex maray, lamana oga khasaaraha halkaasi ciidanka Ethoobiya ka soo gaadhay. 19-kii bishan 2015 aanane deegaanka loo yaqaano oo isagu ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Baabili ee galbeedka ugaadeeniya, waxaa halkaasi ciidamada gumaysiga Ethoobiya lagaga dilay 4 askari, 6 kalena waa lagaga dhaawacay. maalintii shalayto dagaal ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta ugaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Ethoobiya deegaanka Garbadiimo, waxaa ciidamada gumaysiga Ethoobiya dagaalkaasi lagu gaadhsiiyey khasaare aan faahfaahintiisa lahaynin. gudaha degmada Shilaabo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Qorraxay,
isla habeen hore dagaal isku dhacaha oo magaaladaasi dhexdeeda ku dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen iyo kuwa gumaysiga Ethiopia. Waxaa ciidanka gumaysiga Ethiopia isla magaalada bartamaheeda lagaga dilay 3 askari, 5 kalena waa lagaga dhaawacay. Ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen iyo kuwa gumaysiga Ethiopia ayaa si joogto ah uga socda dhulka ogaadeen, waana dagaalo gobadhima doona oo qaadayaan ciidanka wadaniga xoreynta ogaadeen oo iyagu mar walba beegsan hayaa goobaha ay degan yihiin ciidamada militariga Ethiopia ee ku sugan dhulka ogaadeen. Damaca waa liinra uu ka hayo. Maalintii shalayto waxaa ku beeganayd maalinta saxaafadda waddankaasi Soomaaliya loo qorsheeyay, taasi oo sanad walba laga xuso meel walba uu ka jiro urur saxaafada oo ku hadla afka Soomaaliya. Haddaba ururka saxaafiyiinta qoraxay media oo ah urur ka jira gudaha ogaadeen iyo dibaddaba waxa uu hambalyo u diray shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda Soomaaliya. Waxa uuna war saxaafadeed uu soo saaray ugu hambalyeeyay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan 1-20 January oo ku beegan maalinta saxaafadda xuska waddankaasi Soomaaliya. Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu qabtay xusas kala duwan oo lagu xusayay 1-20 January oo ku beegan maalintii ugu horreysay ee afka Soomaaliga saxaafadda lagaga baahiyo. Ururka saxaafiyiinta qoraxay media ayaa bogaadin u soo jeediyay guud ahaan meel kasta oo ay joogaan ururada saxaafadda waddankaasi Soomaaliya. Baahinta caalamka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa si weyn u cambaareeyay xukuumadda gumaysiga Ethiopia, gaar ahaan dhibaatooyinka ay xukuumaddaasi ku haysato xuquuqul insaanka iyo saxaafadda. Waddankaasi Ethiopia in ka badan 60 wariye ayaa dalkaasi sanadkii lasoo dhaafay dibadda uga baxay, halka ay 19 kalena gacanta ku dhigeen, haatanna ay ku jiraan jeelasha dhibaatada badani ka jirta ee waddankaasi Ethiopia. Xukuumadda gumaysiga Ethiopia ayaa isu diyaarinaysaa mar labaad inay cusboonaysiisato talada waddankaasi Ethiopia oo ay qabatay 1991 xilligaasi oo ay qori kula wareegtay. Bisha May ee sanadkan 2015 ayaa la filayaa in waddankaasi uu ka dhacdo waxay ugu magac dareen doorasho guud ahaan waddankaasi ka dhacda, taasi oo lagu soo dooranayo baarlamaanta federaalka oo ka kooban 547 xubnood oo iyagu dhammaan ka soo wada jeeda xisbiga waddankaasi haysta. Waxaa kale oo la filayaa in ay waddankaasi ka dhacaan ama laga doorto xubnaha dowlad goboleedyada baarlamaanka waddankaasi. Wakaaladda wararka AFP ayaa ka diyaarisay warbixin dheer oo diyaar garowda doorashooyinka waddankaasi Ethiopia, waxayna ku sheegtay in guud ahaan saxaafadda madaxa bannaan laga mamnuucay Ethiopia, kuwaasi oo isugu jira kuwa lokala iyo kuwa caalamiyaba. Waxaana Ethiopia gudaheeda ka baxay 60 wariye oo haatan ku nool Ethiopia dibaddeeda, halka 19 wariye oo kalena ay gacanta ku dhigtay, kuwaasi oo haata ku xidhan jeelasha waddankaasi Ethiopia. Sidoo kale Ethiopia waxay waddankeeda u diiday dhammaan hay-adaha samafalka ah in ay waddankeeda soo galaan, iyada oo horay u sheegtay in ay jawaasiis yihiin. Wakaaladda wararka ayaa waxay warbixin dheer oo ay waddankaasi Ethiopia ka diyaarisay ku soo gabagabaysay baarlamaanka Ethiopia waa 547 xubnood. Ururada mucaaradka oo dhan ilaa 60 urur waxay ku leeyihiin hal xubin oo keli eeta, wuxuuna xisbiga EPRDF oo leh 546 xubnood qof waliba rabaa in uu kursigaasi haysto. Saraakiisha TPLF ayaa iyaguna si weyn ugu diyaar garoobaya sidii ay doorashadaasi mar 3 iyo mar 4 ayna gacantooda uga baxdeen. Arrintaasi waxaa walaac ka muujiyay dowladaha reer galbeedka oo iyagu ku bixinaya doorashadaasi lacag aad u fara badan. Qarax xoogan ayaa maanta ka dhacay caasimadda waddanka Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka SYL oo ku yaala albaabka hore ee madaxtooyada waddanka Soomaaliya. Xilligii qaraxaasi dhacayay waxaa hoolkaasi ama hoteelkaasi shir ku lahaa saraakiil sarsare oo ka socotay waddankaasi Turkiga
una gogol xaadhaysay madaxweynaha waddanka turkiga oo la filayo maalinta jimcada in uu yimaado waddankaasi soomaaliya isagii oo soo maray waddamada itoobiya iyo dijabuuti qaraxan ayaa la sheegayaa in ay ku dhinteen ugu yaraan shan ruux oy ku jireen saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda soomaaliya ururka al-shabaab ee xidhiirka la leh al-qaacida ayaa sheegtay weerarkaasi waxayna sheegeen xilliga ay dagaalkaasi ama weerarkaasi ismiidaaminta qaadayeen in ay howlkaasi ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda turkiga soomaaliya iyo ciidamada amisom dowladda soomaaliya ma ayna u hakinin ismiidaamintaasi maanta ka dhacay hoteelka s y l booqashada madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayib erdogan iyo wafdi tiro badan oo isaga la socda warkii ood kala socoteen elays t v daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano fiidnimadan caawa waanaga intaa waxaa warka idinla socodsiinayay anigoo askari cabdullaahi intaan ku kulmi doono warkan warka xiga waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay askari cabdullaahi iyo weliba hadhaantadii ka dambaysay ee maanta waa kala guur. intaasi haddii aynu ku dhaafno daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkii arrimaha diinta. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. alxamdu lilah وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين آمين آمين آمين. أيها الأحبة الفضلاء عوة وحن آدي أدوغو فرح سنهي in aan la joogo walaalahay asxaabtaydii culimadaydii in aan la joogo in aan idankala soo hadlayo dacwadana aan kala qayb qaadanayo meel ka baxsan dhulkii aan ku noolaa ee aad iga barateen. waxaan joogaa waddanka denmark magaalada colin madrasadii madrasatu tawxiid allah barakeeye. walaalayaal mowduuca aan doonayo walaalaha inaan caawa kala qayb qaato waxa weeyaan siduu ilaahay noo jeclaadaa gidigeen waxaynu u ordaynaa u dadaalaynaa qof walbaaba uu u ordayaa siduu ilaahay ku jeclaan lahaa. ma jeceshana ilaahay inuu idin jeclaado inaad noqotid the one
ninka ugu dhow alle allihiina abuuray khaaliqiinii ma jeceshihin? Jawaabtiinu hadday haa tahay shuruuday leedahay. Qofka ilaahay uu jecel yahayna waxbaa lagu gartaa calaamadaa jira, ma leedihin calaamadihii? Miisadaa ma leenahay? Ma jeceshihin ilaahay? Giddihin, giddihin. Adan kula hadlaya gabar yahay, gabadhaan ihor fadhidaan la hadlaya, aabbahana la hadlaya, haa adiga adiga isu eegayaan la hadlaya. Ma jeceshahay ilaahay? Ma hubtaa? Kaaga kursigu ku fadhiya gabadhaa, haa adiga weeyaan. Ma jeceshahay ilaahay? Haddaad ilaahay jeceshahay, waxaan kuu sheegayaa calaamado lagu garta qofka ilaahay uu jecel yahay. Ma leedahay calaamihii? Giddigiin addoommadii ilaahayow, iska baarbaara calaamadahan aan idiin sheegi doono oo lagu garanaya qofka ilaahay uu jecel yahay. Jacaylka ilaahay iyo faa'iidadiisa caawa rabaa inaan idin kala hadlo. Giddigeen nafsadayda ugu horeysa iyo nafsadihiinne. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inuu xusuusinayaa aayad qur'aan ah, cajiib ah, aayadda ku celceliya mar walba si aanu u cayrinno nolosheennana uga saarno Ibliisu laciin lacnatullaahi calayh, nooma ogola sida iyada ah. Ilaahay ayaa wuxuu rasuulkiisa ku dhahayaa subxaanahu watacaala, wuxuu ku dhahayaa rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii, isoo raaca. Waxaad ku tiraahdaa ummaddaadan, dadkan sheeganaya in ay jecel yihiin ilaahay, qof walbaaba aan laga xigsan karin ee dhahaya allaan jecelnahay, ilaahay waa jecelnahay, waa allihiina abuuray, dadkan la kala saari la'yahay ka ilaahay jecel ii kan kale. Waxaad ku tiraahdaa haddaad ilaahay jeceshihiin, calaamadaa jira, imtixaan baa jira. Fattabicuunii, waa in laga helaa alitibaac waaliqtidaau birasuul sala allahu calayhi wasalam. Ma lagaa helaa adig? Ma lagaa helaa? Rasuulka mu ku dayataa? Rasuulka ma raacdaa? Waa calaamada ugu horeysa, ugu weyn weeyaan. Gabadhaada, ma jeceshahay ilaahay? Haddaad ilaahay jeceshahay oo jacaylkaagu dhab yahay, ha lagaa helo itibaac inaad raacdid rasuulkaaga. Ma raacdaa rasuulkaaga? Ma raacdaa oo dhar xirashadaada rasuulka ma ku raacdaa? Meesha timahaagu waa qaawan yihiin. Haddii timahaagu qaawan yihiin, waxaan ku leeyahay ma aadan raacin rasuulka. Calaamadii waa lagaa waayay, imtixaankiina waa ku dhacday. Hadday gabadhu jiinis xiran tahay, waa laga waayey. Ma raacsan oo aada leedahay ilaahay baan jeclahay, ilaahay ma jeclid? Wallaahi ilaahay inaadan jeclayn. Hay odaga sidoo kale, haddii xilkii iyo mas-uuliyaddii loo dhiibay uu dayacay oo uu leeyahay ilaahay baan jeclahay, waxaan ku leeyahay ilaahay ma jeclid? Salaadda haddii uu dhallinyaradu ka tegayaan oo aad ka tegaysa salaadda, aada leedahay ilaahay baan jeclahay, waxaan ku leeyahay ilaahay ma jeclid? Ilaahay ma jeclid? Wiilka hadduu sigaar cabayo, qaad cunayo, daroogo isticmaalayo, maandooriye qaadanayo oo uu leeyahay ilaahay baan jeclahay, marka loo sheego uu oynayo, waxaan leeyahay ilaahay ma jeclid? Maxaa wacay? Sifooyinkii waa lagaa waayey. Qul in kuntum tuxibuuna allaha, ilaahay baa dhahaya, rasuulkiisu usoo marinaya sala allahu calayhi wasalam. U sheeg ummadda nebi maxamed, u sheeg, u sheeg khaasatan ummadda soomaaliyeed, u sheeg ceeble iyo caasho, cawrale iyo cadday, maryan iyo u sheeg maaragtaaye ubax, u sheeg, u sheeg moxamed iyo faarax, nuur iyo cali, cabdullaahi cabdiraxmaan, u sheeg, u sheeg. Intaan i hor fadhida adigu ilaahay kula hadlaya soo ma ogid? Haddii aad ilaahay jeceshihiin, rasuulku wuxuu idin leeyahay, ilaahay wuxuu leeyahay rasuula, waxaad ku tiraahdaa isoo raaca anig. Waa kuma kan la raacaya? Waa muxamed ibni cabdillaahi ibni cabdilmutalib ibni haashim ibni cabdilmunaaf sala allahu calayhi wasalam. Ma ku salaysa rasuulka? Isoo raaca. Waa in laiska helaa raacid oo rasuulka la raaca. See loo raacaya oo loogu dayanaya? Waxaa loogu dayanayaa waa in marka hore rasuulka aad siiradiisii barataa oo aad jeclaataa. Jiifkaaga waa inuu noqdaa jiifkii rasuulka. Allah, gacantu waxay qabanaysa uu noqdaa islaami. Muxammadi waa inuu noqdaa wixii iyo hawsha siduu rasuulku u qaban jiray. Hadalkaagu waa inuu noqdaa hadal tayib ah. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Hadalkaaga ma wanaagsan yahay? Walaalkaa hadal fiican ma ku dhahdaa? Asxaabtaada hadallada ma u wanaajisaa?
hooyaday aabaha ma u naxariisataa? Deriskaaga hadal wanaagsan ma dhahdaa? Adugu hadal wanaagsan ma isku dhahdaa? marka iyada ah rasuulka waad raacday, waad rumaysay, ilaahayna waad jeceshahay, waa kaaga markhaati kacaaya. Laakiin haddii kale maya, man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay waquuluu linnaasi xusnan. ilaahay haddaad jeceshahay rasuulkaaga waa inaad raacdaa oo uu ku deesho uu kuu noqdaa. teeda kale gabadhaadan xiranaysa surwaalka ee ragga iska dhigaysatay, maha gaabsatay, afka gududsatay, sida dawaca dhiig soo cabtay. gabadhaadan haddaad leedahay ilaahay baan jeclahay, ilaahay ma jeclid, maxaa wacay rasuulkeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, dadka ugu horreeya, saddexda ugu horreysa ee cadaabka la geynaayo waa maxay? waa gabadha isnimaysa oo ragga iska dhigta iyo ninka iska dhiga. waa maxay? haween iska dhiga, timaha tidca, dhegaha durta, silsilad xirta, codka yareeya, isjajabiya, sida haweenka iska yeela. waa dadka ku qanci waaya abuurkii ilaahay, khaasatan gabadhan saraawiisha xiranaysa, timaha gaabsan, ragga dhex ordaysa, aan iska soo ceynin, ikhtilaadka badan, codka waaweyn, murqaha leh, aadan kala garanayni hadday sii jeedooma rag baa mise waa dumar. ilaahay jeceylkiisi aan laga been sheegin, ilaahay been looma shahi karo, ogsoontihiin? allah yaclamu khaa'inat alacyuni wamaa tukfi suduur, wuxuu ogsoon yahay isha khaa'imada ah, daalimada ah, ee sheegashada badan. ilaahay baan jecellahay, ilaahay waa rabnaa, rasuulka waa ku dayanaa, diinteenna oo haddana beenta ah, isha ilaahay waa garanaya, wuu ogsoon yahay. wamaa tukfi suduur, iyo wax laabyaalka ku jiro kaagaa surwaalka uu ka dhacdhacayo, barida qaawan ee cawradii adkayd asturila surwaalkii u dhacayo, halkii gaabi la yiri, halkii astur la yiri qaawiyey, halkii gaabi la yirina hadda dhulka uu xaarayo oo surwaalkii gadaal ka dhammaaday, qashinkii magaalada oo dhan ururinaya, isbisiinigii oo kale. ilaahay ma jeceshahay bay kula tahay? ilaahay ma jeceshahay? sidaasuu ahaa rasuulkeena, itibaacin lagaa helo weeyaan. gidigeen nafsadayda iyo nafsadiinuba waxaan kula dardaarmayaa inna laga helo maxay? itibaac ina laga helo, in aan rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aan ku dayanno oo aan raacno. laakiin haddii ilaahay waxaad ku tirahdaa ummadaada, haddaad ilaahay jeceshihiin rasuulka isoo raaca, raacida rasuulka maxaa laga helayaa? fattabicuunii yuxbibkum allah, markaasaa si dhab ah ilaahay uu idin jeclaanaya, ilaahay baana jeclaanaya. laakiin ilaahay hadduuna jeclaada, jeceylka ilaahay uuna jeclaanayo, mirihiisu waa maxay? maxaa laga helayaa haddii ilaahay idmo? xalaqadeena xigta ayaan intaas oo dhan ku sheegaynaa. astawdicukum allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. mar kale caweysin iyo fiidnimo wacan idil ahaantiin baa daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii wargeysyada. barnaamijka wargeysyada ee caawana haddii allah awooda lihi ogolaado waxaan intiisa badan ku soo qaadan doonaa warar kala duwan oo warsidaha caanka ah ee the guardian uu ka qoray dalkaasi Ethiopia, iyo sidoo kale jaridda iyana caanka ah ee the Indian Ocean. aan ku bilaabanay ee jaridda the Indian Ocean ayaa waxa ay wax ka qortay hadal ka soo yeedhay jabhada Urduf ee qoomiyadda canfartu ay leedahay, taasi oo hanjabaad u jeedisay dowladda dalkaasi Ethiopia haddii saddexdii deegaan ee laysku haystay ay dib ugu celiso gacanta qoomiyadda Soomaalida ogaadeen. yaa
tirada iyadoo arrimahaasi ka hadlaysanaha waxa ay tidhi xukuumadda wayaanaha ayaa khatar dhab ah u qaadatay hanjabaad ka soo yeedhay jabhadda urduufi ee qoomiyadda canfarta una dagaalanta madax bannaanaanshaha maamulka dalkaasi Itoobiya sidii ay uga heli lahaayeen. Jabhaddani arduuf ayaa dhowaan soo saartay hanjabaad ay ku sheegayso in ay weerari doonto xadiidka tareenka u kala goosha Itoobiya iyo Jabuuti haddii ay xukuumadda wayaanuhu dib u celiso deegaamadii saddexda ahaa ee dhulka Soomaalida ogaadeen iyo looga boobay qoomiyadda canfarta. Maamulka wayaanaha ayaa si dhab ah u qaatay hanjabaadaasi waxayna iyaguna amar dul dhigeen madaxa hoggaanka nabadgelyada ah ee Kilil Kusheega canfarta, kaasi oo amar buuxa ay ku siiyeen in ciidamo uu geeyo dhammaanba goobaha muhiimka ah ee kooxdaasi ay ka geysan karto weerarro halis geliya waddada xadiidka tareenka oo ah isha ama halbowlaha Itoobiya ay u maraan ganacsiga iyo agabyada kala duwan ee uga soo degadekada dalka Jabuuti. Warkani oo lagu baahiyey jariiradda The Indian Ocean ayaa sidoo kale lagu sheegay in horjoogaha maamulka jigjiga iyo kan canfartu ay isku afgarteen in deegaamadii saddexda ahaa ee sida qasabka ah la doonayay in loogu wareejiyo qoomiyadda canfarta loo sameeyo maamul ka madax bannaan labada maamul ee wayaanuhu ka dhistay ogaadeenya iyo canfarta kadib markii dhammaanba dadaalladii lagu doonayay in loogu wareejiyo qoomiyadda canfarta dhulkaasi ay ku gacansaydheen shacabka Soomaalida ogaadeenya ee ku dhaqan deegaamadaasi saddexda ah. Hogaamiyaha jabhadda arduuf Muuse Ibraahim ayaa ku hanjabay in ay weerar la beegsanayaan marinka tareenka haddii deegaamadaasi saddexda ah dib loogu celiyo gacanta Soomaalida, iyada oo hanjabaadani ay muujinayso sida qoomiyadda canfartu ay ugu midaysan tahay mucaarad iyo muxaafadba boobista dhulka Soomaalida ogaadeenya. Hanjabaadani ayaa maamulka wayaanaha waxa ay ku khasabtay inay gebi ahaanba ku amraan maamulka canfarta in ay dhaqdhaqaaq degdeg ah ka sameeyaan goobaha muhiimka ayna geeyaan ciidamo ammaanka ilaaliya si loo badbaadiyo isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga waddada tareenka ah ee dalkaasi Itoobiya iyo Jabuuti u kala goosha. Waa markii ugu horreysay ee qoomiyadda canfarta jabhadda ay leeyihiin ee arduuf ay si cad hanjabaad ugu gudbiso iyada oo xukuumadda wayaanuhuna ay siisay ahmiyad aad u weyn. Weli barnaamijkeenii ayaynu ku guda jirraa ee wargeyska The Guardian ayaa waxa uu wax ka qoray khatarta weyn ee kaga soo fooleed dalkaasi Kenya haddii ay Itoobiya hirgeliso mashruuca biyo-xidheenka galbeedka dalkaasi ay ka qodayso. Wargeysku isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi dadka ku nool duleedka iyo agagaarka harada weyn ee Lake Turkana ee waqooyiga Kenya wax badan kama fahansanaa lagama maarmaanimada biyaha cusub iyo weliba in ay horumarka noloshooda yihiin waxayse ogaan doonaan haddii la dhammaystiro biyo-xidheenka ay Itoobiya dhisanayso ee loogu talagalay in laga dhaliyo quwadda korontada markaasi oo gebi ahaanba haradaasi ay qalali doonto. Kalluumaysatada, beeraleyda, macallimiinta iyo dadka kale ee ku nool meel kaste oo u dhow harada adduunka ugu weyn uguna cidlaysan ee Lake Turkana waxay dareemi doonaan sida weyn ee ay u dhimanayaan ama ay u dhinmayaan biyaha haradaasi dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay sababtoo ah heerkulka sarreeya, isbedelada dhinaca cimilada iyo weliba leexashada biyaha dhanka Itoobiya ay leexsan doonaan. Cilmi baare u dhalatay dalka Kenya oo u dooda biyaha caalamiga ah oo wareysatay 100 qof oo Kenyan ah ayaa sheegtay inay lama huraan tahay in laga tashado xaaladda soo kordhi karta marka la dhammaystiro dhaamka Itoobiya dhismihiisa ay waddo, waxayna ka digtay waxa dhici doona xilliga uu biyo-xidheenkaasi bilaabo in uu biyaha kaydiyo lana hawlgeliyo. Haweeneydani oo ka hadlaysay khatarta culus ee ku soo wajahan dadka iyo dalka Kenya haddiiba ay hirgasho riyada Itoobiya ay muddada saddexda sano ah ku soo dhisaysay wax u muuqda biyo-xidheenka dhinaca korontada ee Afrika ugu weyn ayay caddaysay in Kenya ay noqon doonto tan khasaaraha ugu ba'an uu ka soo gaari doono, sidaasi awgeedna waxay soo jeedisay in tala qaran oo degdeg ah laga yeesho khatarta qaran ee Kenya ku soo wajahan. Waxay gabadhani cilmi baaraha a sheegtay
in mashruucani dhismihiisa ay ku baxday adduun lacageed oo gaadhaysa 1.8 bilyan oo dollar, waxayna intaasi ku dartay in 900% uu dhammaystiran yahay biyo-xidheenku. Howlgelintiisuna ay si tijaabo ah oo xadidan u bilaaban doonto bisha Juun isla xilligaasi, oo sida ay sheegtay Kenyana ay u bilaaban doonto wax ay ugu yadhay khatar aan horay looga baaraandegin. Waxa ay cilmi baarahani ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee biyaha webiyadu sheegtay, haddii biyo-xidheenkani hirgalo, waxa ugu horreeya ee ka dhasha ay noqon doonaan colaado daba dheeraad ah oo ku salaysan isir, kooxo qowlaysata ah, bulshooyinka deriska ah oo isnaca, iyo khilaaf siyaasadeed oo loo caalwaayi doono. Gabadhani cilmi baaraha ah ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladaha Kenya iyo Ethiopia ay soo wajihi doonto khatar weyn oo dhinaca ammaanka ah, maadaama mashruucani uu yahay mid ku salaysan nooc boob ah oo ay doonayso Ethiopia in ay ku boobto gebi ahaanba biyaha webiga Nile-ka, oo ay Kenyana harada weyn ee Lake Turkana uga faa'iidaysato. Taasi oo ay ku nool yihiin 400,000 oo qoys. Waxaana gabadhani ay soo jeedisay in sida ugu dhaqsaha badan arrintaasi ay beesha caalamku u soo fargeliso, dowladda Kenyana ay ka dhigato waxyaalaha ugu horreeya qorshayaasheeda. Weli The Guardian ayaan ku guda jiraa ee waxaa dhowaan jariiradaasi ay soo qaadatay dhibaatooyinka dhinaca bini'aadanimada iyo baahida gobolka Tigray ka taagan. Waxaana jariiradaasi ay wax ka qortay gabadh lagu magacaabo Letai Gebremichael, taasi oo sanado badan ku soo noolayd Sir Aduun iyo weliba Rafaad, gaar ahaan magaalada Cadwa ee gobolkaasi Tigray. Gabadhaasi oo ay wareysi la yeelatay jariirada The Guardian waxa uu wareysigeedii u dhacay sida tan: Letai Gebremichael waa garoob haysata caruur kuna nool deegaanka Cadwa ee gobolka Tigray ee waqooyiga Ethiopia. Iyada iyo caruurteedu ma wada helaan labada maalmood ee isku xigta cunto ay quutaan, oo marna waxbay helaan marna way iska qadaan. Dhibaatada kale ee haysata ayaa waxay tahay in iyagana daaq iyo waxay cunaan ay u raadiso 3 neef oo riyo ah oo NGO-ga caalamiga ah ee loo yaqaano Farm African uu siiyey. Leita Gebremichael waxay sheegtay iyada oo u warramaysay wargeyska The Guardian inay Sir Aduun, Rafaad iyo weliba daranyo badan soo martay nolosheedu, kana soo martay helitaanka cunto ay ku wada noolaadaan iyada, caruurteeda iyo weliba riyihii loogu deeqay. Nasiib wanaagsan mid ka mid ah riyaha ayaa u dhashay, taasi oo keentay in ay noloshoodii Rafaadka ku salaysnayd wax badan ka bedasho. Gebremichael waxay intaasi ku dartay in 3 riyaad ee loogu deeqay 2013 ay waqti xaadirkan marahayaan, ilaa iyo 9 neef ayna dhowaan 3 ka mid ah siisay dad kale oo dhibaatadii horey iyada u haysatay oo kale ku jira, si ay iyaguna uga faa'iidaystaan mashruuca xoola dhaqashanimada oo ay sheegtay in uu yahay mid xilligani faa'iido badan leh. Leetay waxa ay sheegtay in ka hor intii uusan imaanin NGO-ga Farm Africa in ay dhibaato badan qabeen dadka deegaanka, ilaa iyo 1,500 oo caruur ah waxa haystay, ayay tiri, nafaqo darro aad u ba'an oo halakaysay, oo xitaa qaarkood aysan awoodi karin in ay istaagaan caato macluul iyo gaajo darteed, laakiin hadda way ladan yihiin wayna ciyaaraan, muuqaalkooduna waa uu isa soo bedelayaa, ayay tiri, oo waxay ka faa'iidaysteen mashruuca xoola dhaqashada NGO-ga Farm Africa, kaasi oo wax weyn ka bedelay, bay tiri. Dhibaatadii dadkaasi muddada dheer soo haysatay, waxa ay sheegtay in dowladda dalkaasi Ethiopia ayna gebi ahaanba dadkaasi saboolka ah waxba u qabanin, hay-addaasina ay noqotay midda keliya ee gargaarka bini'aadanimo u fidisay. Weli wargeyskii The Guardian ayaynu ku guda jiraa ee hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee dalkaasi Ethiopia ayaa cambaaraintii ugu baahnayd waxay dusha kaga tuureen dowladda dalka Ingiriiska iyo weliba Baanka Adduunka, oo ay sheegeen in ay qaybta ugu weyn ka qaataan barakicinta iyo weliba dhibaatooyinka faraha badan ee lagu hayo dadka laga tirada badan yahay ee dalkaasi Ethiopia.
kuwaasi oo ay sheegeen in ay ka taageereen dowladda dalka Ethiopia. Haddaba wargeyska The Guardian ayaa waxa uu soo daabacay warbixin dhinacyo badan ah ay soo qoreen oo uu weliba ka soo xigtay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka, guddiga dabagalka ee Baanka Adduunka, iyo sidoo kale waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ingiriiska. Waxaana warbixintaasi uu qoray sida tan: qorshayaasha waaweyn ee UK iyo weliba barnaamijka horumarinta World Bank ee maalgelinta Ethiopia ayaa la xaqiijiyey in uu qaybta ugu weyna ka qaatay dib u dejinta dulmiga badan xambaarsan ee lagula kacay kooxo iyo weliba deegaamo qoomiyadaha laga tirada badan yahay ah, sida ay qortay, lagana diyaariyey mashaariic kala duwan oo warbixinno kala duwan ay ka soo saareen hay-ado kala duwan. Waaxda horumarinta caalamiga ah ee boqortooyada Ingiriiska ayaa dhaqaalihii saami ahaan loo qorsheeyey mashruuca aasaasiga ah ee uu maamulo Baanka Adduunka, looguna talagalay horumarinta adeegyada daryeelka caafimaadka dadweynaha, waxbarashada, iyo waxyaabaha kale ee nolosha dadka muhiimka u ah ayaa gebi ahaan ballaalunsaday. Waxay lacagtaasi oo ay bixiyeen canshuur bixiyayaasha Ingiriisku dhammayd 388 milyan oo yuuro, waxaana lacagtaasi lunsaday saraakiisha loogu talagalay inay ugu adeegaan dadkii dhibaataysnaa ee loogu dhiibay, kuwaasi oo iska daa in ay wax loogu qabto dadkaasi ama ay wax ugu qabtaan ee ugu geystay dhibaato ka badan tii ay markii horeba qabeen. Warbixintani oo weli qabyo ah ayaa kooxda gudaha ee Baanka Adduunku waxa ay sheegayaan in mushkiladda laga soo warinayo Ethiopia ee la xidhiidha gabood-fallada lagu geysanayo lacagihii loogu talagalay mashaariicda horumarinta ay sabab u tahay kormeer la'aan, isla xisaabtan hufan la'aan, iyo weliba dhaqan xumo ka jirta halkaasi, kuwaasi oo gebi ahaanba fashiliyey mashaariicdii iyo weliba qorshayaashii la doonayay in Baanka Adduunku uu barnaamijyo horumareed kaga fuliyo Ethiopia. Waxayna taasi horseeday sida ay baadhayaasha Baanka Adduunku sheegeen in bangiga lagu xidhiidhiyo falal tacaddi iyo gabadfallo bini aadanimada ka dhan ah, iyo in mashruucii horumarinta iyo dib u dejinta Ethiopia uu isu beddelo mid xadgudub iyo weliba gabadfallo baahsan dhalay. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee loo yaqaano Multiple Human Rights Groups ee ka howlgala gobolka ayaa ku dhaleeceeyay xukuumadda Ethiopia barnaamijkeeda xoogga iyo sida qasabka ah ay ku doonayso in ay ku dhaqan beddesho 10,000 oo qoysaska qabiilada Anyuwak ee qoomiyadda gabeelaha ah, kuwaasi oo dariiqyada daranyo ay ku hayso kadib markii ay dowladdu si xoog ah guryahoodii uga barakicisay, kuwaasi oo sida ay sheegeen dowladda looga soo raray guryahoodii iyo weliba deegaanadoodii si ay u samaystaan beero iyo ganacsiyada yaryarka ah oo Baanka Adduunkuna u maalgelinayay, balse iska daa wax la tare ee waxaa gebi ahaanba qabiilkaasi oo ka mid ah dadka laga tirada badan yahay ku habsaday xadgudub qorshaysan oo ay si habaysan u dejiyeen saraakiil ka tirsan maamulka Ethiopia. Sida laga soo xigtay warbixintaasi waxaa gacanta ka baxday oo isla xisaabtan la'aan darteed la leexsaday lacag aad u tiro badan oo loogu talagalay horumarinta iyo dib u dejinta dadka la baakiciyey ee ka midka ah qoomiyadaha laga tirada badan yahay ee Ethiopia, waxaana lacagtaasi ka mid ah lacag ka badan 300 milyan oo lacagta Baanka dalkaas Ingiriiska, taasi oo ay bixisay waaxda horumarinta caalamiga ah ee boqortooyada Ingiriisku, loona qorsheeyey in lagu fuliyo mashruuca ay Ethiopia ugu magacdartay villagerizationka. Intaasi oo dhan waxaa ka daran oo warbixintani lagu sheegay in barnaamijka dib u dejinta loogu magacdaray uu ahaa mid xambaarsan xadgudubyo iyo weliba gabadfalladii ugu xumaa oo haddana aad loo qariyey, taasi oo keentay in 400,000 oo qoys ay noloshoodii bini aadanimo cidhiidhi gashay oo kaga sii daran aysan jirin cid su'aal iska weydiisay bal iska daa in wax loo qabto ama lala xisaabtamo kuwii dhagarta geystay. Aasaasaha machadka Oakland California Anaruda Mittal oo ah NGO firfircoon oo dhinaca horumarinta gobolkaasi ka shaqeeya ayaa cadeeyey in dowladda federaalka Ethiopia ay qaadato kaalinta ugu firfircoon ee barnaamijka dib u deegaameynta, balse mas-uuliyadda ay la wadaagaan
هيئدها iyo waliba dawladaha kala duwan ee hawlahan kula jira sida dawladda Ingiriiska iyo baanka adduunka kuwaasi oo si aan ka fiirsasho lahayn ugu gacansiiya saraakiisha Ethiopia tallaabooyinkooda guracan ee ku saleysan xadgudubyada bini'aadanimo dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Mital Everton oo ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa hoosta ka xariiqday in bangiga adduunka iyo deeqbixiyayaashu ay kaalinta ugu weyn ku leeyihiin tacadiyada iyo xadgudubka lagu hayo qabaa'ilka laga tirada badan yahay iyo qoomiyadaha dulman ee dalkaasi Ethiopia waxaana ay sheegtay in xaq loogu leeyahay baanka adduunka iyo dawladda Ingiriiskaba in lala tiigsado sharciga caalamiga ah ee ay ku xadgudbeen. barnaamijkii wargeysyada caalamka iyo waxa ay qoreen daawadayaal intaasi ayuu caawa nagaga dhan yahay ee tan iyo kulantii dambe fi amaanillaah. daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo barnaamijkaasi wargeysyada caalamka iyo waxyaabihii ay qoreen ayaa ugu dambeeyay jadwalkeenni caweysnimo ee ilaysa t v u caawa idinku talagalay. barnaamijyada dambe inta aynu isugu imaan doonno waa Galad Xasan iyo guud ahaanba bahda ilays t v oo idinku dhaafaysa dhaantadii cusbayd ee gardiid ee abwaan jangow tan iyo kulan dambena waxaan idin leenahay